madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda Hargeysa deegaanka Haleeyo oo dhaca duleedka bari ee caasimadda Hargeysa shacabka caasimadda ku dhaqan ayaa ku qaabilay madaxweynaha kuma soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo oo 27 u dambeeyay socdaal shaqo ugu maqnaa gobolada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u degay shacabkii kaga hortagay deegaanka Haleeyo ee bariga caasimadda waanu la lugeeyay jidka dhararana caasimadda Hargeysa ilaa iyo Haleeyo ayay dadweynuhu tumnaayeen iyagoo sitay caleemo qoyan kuna dhawaaqay erayo ay ku taageerayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee socdaalka ku soo noqday fagaaraha khayriyada oo ahayd goobta ay dadku isku soo urureen kuna soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa ayaa lagu qaabilay waxaana madasha shacabkii kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed ahna gudoomiyaha xisbul xaakimka kulmiye dadweynaha sharafta leh ee gobolka maroodi jeex magaalada caasimadda hargeysa ee madaxweynaha maanta halkan ku soo dhaweeyey ilaa iyo markii gobolka xadkiisa lasoo galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka maamulka deegaanka caasimadda maamulka gobolka ee xisbiga kulmiye ciidamada buliiska iyo ciidamada kale madaxweynaynu soo dhaweynaynaa gobollo badan buu soo maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahad celiyay shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida milgaha madaxtinimada leh wafdigiisa u qaabilay waxaanu madaxweynuhu ka waramay waxyaabihii uu ku soo arkay gobollada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo fariinta uu uga sido shacabka kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaha gobolka maroodi jeex gaar ahaan caasimadda Hargeysa soo dhaweynta laxaad kale ee aad iyo aad oo muujinaysa shucuurtiina wadaninimo iyo qarannimo aad iyo aad baan idin ka mahadnaqaynaa aniga iyo waftigaan hoggaaminayayba kalgacalka wadaninimada daldhiska iyo walaalsinimada aamigsan aad iyo aad baan idin ka mahadnaqaynaa gobollada bari aanu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degenayn oo har iyo habeen soo taagan oo cadaga iska ilaalinaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeena wax hadalo danba ka dhicin dad aad iyo aad idiin sugaya haddaa gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiina iyo waxlaqabashadiina iyo gurmadkiina dhinac walba ah difaaca qaranka Soomaaliland iyo in dimuqraadiyadu hirgasho oo dadkuna israaco aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobolada galbeedku aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa iyaguna aad iyo aad bay idiin soo habdheerayeen oo idiin tirsanayeen waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa.